muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada booram ee gobolka awdo ku xirnaa laba saxafi oo ka ogolaa warbaahinta ka howlgasho gobolkaasi. Maxkamadda gobolka awdo ayaa waxay maanta ku xukuntay xarig laba sano ah waxa qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta somalilan ee soolja maxamuud cabdi jaamac xuuto oo ka warbixiyey xarigga wariyaashani oo ay maanta xukuntay maxkamadda gobolkaasi awdal. Guddoomiyaha oo ka hadlayaa ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa maxkamadda gobolka awdal waxa ay ku xukuntay laba weriye min laba sano xariga labadaa weriye oo kale ah maxamed cabdilaahi xuseen dabshid oo ka shaqeeya tv ga kalsan iyo axmed diiriya ciltire oo ka shaqeeya tv ga s b c labadaasi weriye maanta maxkamadda gobolka awdal ay ku xukuntay min labada sano ee xariga runtii maalmahanba dacwadooda way taagnayd horena waa uga hadalay runtii kiiskaasi wuxuu ku saabsanaa war ay ku baahiyeen bar ay leeyihiin oo ah websaydyada ama social mediaha oo kumay baahinin tv-da ka shaqeeyaan. Marka dabcan kaas buu la xidhiidhay xarigooda iyo dacwadda loo haystay. Waxaan u aragnaa runtii xukun culus oo labadaa wariye runtii maanta ay maxkamaddu ku xukuntay kiiska lagu xukumay runtii kulli urur ahaan waxaan u qabanay looyaro u dacwoonayay oo ka difaacayay sida looyaradii iyo wakiilka soolje ee gobolka noogu soo warrameen runtii ilaa hadda kiiskaasi lagu xukumay wuxuu ahaa kiis runtii caddayntiisana u baahan runtii isla markaana runtii marka dhinac laga eego saameyn badan ku lahaa xaaladda amniga ee gobolkaasi ama guud ahaan somalilan maadaama oo warkaasi uu ka hadlayay ciidamo lagu tababarayay gobolka awdal oo ay wariyaashaasi sheegeen in ay ahaayeen ciidamo oromo ah runtii taasoo saameyn ku yeelatay kulli gobolka iyo somalilanba runtii arrinkaasi soolja ahaan annagu dee waxaan u aragnaa in xukun adag oo ciqaaba uu yahay oo runtii ay ahayd in xal kale loo eego ama si kale loo eego. Guddoomiye xuuto oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xarig maalintii shalayto lagu xidhay wariye ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee somalilan kaasi oo lagu xidhay hadallo kaftan ah waa siduu hadalka u dhigay guddoomiyuhuye. Guddoomiyaha ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay safarkii uu shalayto madaxweynaha somalilan ugu kicitimay dalka jabuuti ee laga horjoogsaday warbaahinta inuu la hadlo madaxweynuhu waxaanu yidhi qaabka dembiyada loo galay way kala duwan yihiin sida iminka wariyahaasi cabdi cumar jibriil oo kale hadalo kaftanaho runtii shalay madal uu ka lahaa oo runtii dee haddii dembi loo eego dembiya laakiin aan wax bareero oo wariyahaas u bareeray aanay ahayn runtii baa dee lagu xidhay nidaamkiisina dee wadadii loo maray dacwadiisuna dee kulli ciidamadanaba si ay dhidaa baaray oo gacanta ku haya anana dee ka urur ahaan waxaan ku dadaalinaa sidii dee arrintaasi loo haysto wariyahaasi dee wax looga qaban lahaa ee nidaamka sharciga runtii aan ugu taageeri lahaa sidii loogu sideen lahaa xoreyddiisa loogu socon lahaa waxyaabaha dembiga lagaga dhigay saxaafadda ama dee qaladaadka keenaya waxa weeyaan in saxufiinta laga hor istaago xuquuqdii ay u lahayd inay war ka helaan. Runtii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliyaan cusub muddo kooban buu xilka hayay waa nin dee aftahana waa nin hadal yaqaana marka uu safar u baxayo haddii markii hore dee lagu caban jiray dee wararka waana loo diidaa nalaamasi oo kale arrimo badan dartood laakiin maanta in waxay ahayd madaxweynu maadaama safarkiisii koowaad yahay dee safarkaasina aada indhaha loogu hayay madaxweynuhuna dee tallaabadii koowaad u horreysay ahay inuu runtii ummadda u caddeeyo waxa uu ka doonayo dalka dee uu tegayay ama meesha uu u baxayo ama hawsha uu qabanayaba. Marka runtii waxaan u aragnaa in ay qalad tahay in saxufiyiinta laga hor istaago in dee war la siiyo haddii laga hor istaagana waxaan qabnaa dembiyada iminka loo haysta saxaafadda waxyaabaha ay ka dhalanayaan inay arrimahaasi kow ka yihiin. Marka waxaan ugu baaqi lahayn xukuumadda runtii in ay warbaahinta warka siiyaan intii aanay wada qaldan u marayn warka. Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV.